waxaan markan seenayaa xildhibaan horey kaga tirsanaa dawladda waddanka Kenya oo Soomaali badan ay ku nooshahay ahna Soomaali waxaan u iminka u qaabilsan yahay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Kenya arrimaha Soomaaliya magaciisuna waa Ilyas Barre Shiil. xusid mudan Ilyas Barre Shiil inuu yahay nin jecel Soomaalinimada mar kale la soo xiriir. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وحان لها كستوى يرى دمبين دون تاي لكن هسي أهتوى ليه رمريي سوماليا هنو لاتو ما يا مقرد وحان اكسونا يا هل كان انا اقدرينتو بدن تاي دولين مدين مي عرق لكن قلبي اوغي چرتا markaan dhaw Soomaaliya ha noolaato waa inaa cod kor u qaadaan Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato galmudug ha jirto galmudug ha noolaato aan okay it's good aan wasiirayaasha ka jooga dowladda goboleedka galmudug maxamed cali nuur iyo xasan kuwa ka jooga dowladda kumeelgaarka ah odayaasha salaatiinta hooyooyinka iyo dhalinteena assalaamu calaykum assalaamu calaykum marka horey waxaan u dirayaa hambal iyo madaxweyne Maxamed Axmed Caalin iyo kabinetkiisa iyo bulshada galmudug waxaan leeyahay hambal iyo shanta sana aad soo wadeen oo Allah nigu guuleeyay congratulations waxaan rabaa inkastoo nin Soomaaliyeed aan ahay inaan u mahadnaqo dowladda Kenya aniga dowladda Kenya iyo dadka Kenya aan ka tirsanahay gobolka NFD ayaan ku dhashay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay Soomaalida oo waddankan u joogto sidii iyadoo waddankeeda ah waana waddankeedii aniga waxaan ahay dadka aaminsan Soomaali inay refugee ahayn ay waddanka qayb ka leedahay marka waxaan leeyahay waddankiiba joogtaan laakiin waddanka meel ka mid ah ayaa weli degin oo Soomaaliya la yiraahdo walaalayaal waxaan rabaa inaan odayaasha meesha jooga aan wax yar soo xasuusiyo wax yar Musa please Soomaaliya calankaas waxaa la taagay 1960-kii maanta wuxuu jiraa 51 sano dadkii u dagaalay dowlinimada SYL maanta hadday qabriga ka soo bixi lahaayeen
والله وبالله وحي نوانتا لان داد ما ارتا قلبي وغا آدي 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 وحد وحد حايا مركي الدولة النمى ذا لقادنا اي ننكي الشيء ايو مركي الصوماليا بربوري السي صدن ايو كو تربوها كي يرى الله باتن تركاها او دلنتاها مركي الصوماليا بربوري السي كنتن ايو كو بوچري مركا دادكاس صدن ايو كو تري iyo kuwa kontan iyo koow jiray waxay ku noolaayeen raaxo tacliin bay barteen dowlad waxay arkeen dowladnimo hawadii dowladnimada iyo naxariistii ayay arkeen nasiib darro dadkaas way dadka maanta ku ciyaaraya soomaaliya nasiib darro مانتا دادكاس وحي جيران كي صدر يكو اها كنتن يكو بوچرا كي كنتن يكو نها تدواتن يكو بوچرا وحان سؤال ايا دلنتن صومالي اذ محاد اوغتك تين اسوا الوح بيني اعتقين وسؤال ماشن هداد فيرسو وحاكبو حاد دلنير الصوماليات وحي الرفيق قدتين رجل آن رجل آن بي الرفيق قدتين قروح دوضة بالداوضة مسكح دوضة الداوضة كوة ما انت ميشا وحا أباب لوايكا وحي تبين دول النمو وحي دون ايان دول النمو وحي دون ايان سيدة الدونك دلنيرادة كنول إنا يؤن كنول هذان لكن نصيب درو ولي ما نصين الفرصة داس وحنودي من القري وحنا نبيش دافع بيل بين بينه ولا ليال نحرست إلهي لك ما قوستو أنا يو وحن ليهي صوماليا وحاضغي كلا ننك ودنيا أه نن ودري قلبك كجر ايا صومالي دقيقرا لكن نن قبيل قلبك كجر صومالي ما دقيقرا he has no room سين كهلنا صومالي نمو سين وطنك كتعلانا وإن أنت لنتين تببرنو صومالي نمو اللا أنت من نولانا يعني ولا ليال وحان اقصان اي وحان تابت ميلاها كيستو ير دباتة دالي لكن رنتي وحكا معان مالي ما انت ادوك ونوسو قرمدي وحنوسو قرمدي قاجة السبب تيد قاجة حتى في رسالة لعق بي كولا قربتاين وحيلين رنيا بينها آتي برعادات برعاد بدات بالله دقالا يا gaajaan la dagaalayaa laakiin nasiib darro nin dowladnimo inuu ku siiyo rabo ma jiro ma doonayaan I don't know why dowladnimada waxay ka imaanaysaa annaga naga imaanaysaa haddaan galmudug xoojino dowladnimo waa la helayaa see lagu helayaa waa haddii la helo kala dambayn waa haddii la helo nabaddu waa haddii la helo administrative oo la kala dambeeyo haddii la helo boliis shaqaynayso haddii la helo ciidan shaqaynayo marka waxaan leeyahay dowladda galmudug kabinetka cusub iyo bulshadaba waa inay ka shaqeeyaan sidii lagu heli lahaa wadan xasilloon leh
waxaan rabaa kale inaan u sheego galmudugu waxaa dhisaya dadka gudaha iyo dibadda ku nool waxaan arkaa soomaali fara badan oo aad iyo aad islii u dhistay islii maxay gaalkacyo u dhisaynin waay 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 waxaad ka iibsanaysaa dhul yar lacag aan khayre caadi ahayn baad ku gadanaysaa laakiin ma rabtid inaad dhisto meeshii aad ku dhalatay soomaali waxay tiray hanti ay macaan waa mid aan hooy laga odhanayn aniga ma rabo inaan hadlo hadal badan haan ma buuxshee dhahda soomaali waxaa jirtaa in dowladda ku meelgaarka ah ee soomaaliya la siiyey hal sannadood wanya si looga baxo waxa la yidhaahdo ku meelgaar si fiican ii dhegaysta please waxaan doonaynaa dowladdaas halka sano la siiyey halkaas sano inay dayranin ay ku shaqayso si cadaalad ah oo lagu gaaro oo laga baxo waxaan transitionka la yidhaahdo waxaa kala jirtaa dowladda goboleed oo galmudug waxay ka mid tahay kuwa goboleed oo la iskuu yeeray si ay maaragtay roadmapka u hagaajiso roadmapka galmudug kale uma hagaajinaysa waxay u hagaajinaysaa soomaalida oo dhan marka waa shaqo lagu dhibay oo aad u culays badan waa inaad maaragta soomaalinimada aad muujisaan wasiiraasha way maqlayaan waa inaad muusaan soomaalinimo waxaan ogsoonahay dadka degan galmudug waa the cream of the somalis in one way or another hadday isku seexdaan soomaali waa lagu seexday hadday shaqeeyaan ay soomaalinimo muujiyaan dhibkan waa laga baxayaa see looga baxayaa horta waa inaad dadka galmudug ku nool aad mideyso waa inaad mid ka dhigtaa markaad bogto ayaa soomaalida kale u kici kartaa weliba waxaan igu buurinayaa galmudug waa in la ballaariyo waa in la ballaariyo si dadka kale meelaha ku nool agagaarka la soo jiito kuwa jiiraan tihinna waa inaad jiiraan wanaagsan oo soomaalinima lagula dhaqdo from there you will shine waa shine garaynaysay an ugu dambeysti adduunka maanta meelahay aad rabaan inay u caawiyaan waa puntland galmudug iyo somaliland sababta loo caawinahayo waxaa la leeyahay xasilnooni yar baa jirtaa waa inaad maarta fursaddaas qaaliga ah aad maarta gacmaha ku qabsataan aad ka faa'iidaan marmar waxaan dhahnaa burcadbadeeda iyo gaajada waa blessing in disguise waa iska imaatay way xun tahay laakiin adduunkao dhan baa maaragtay nin soo jeestay oo rabaa inaad ka faa'iidaan marka ha laga faa'iido soomaaliya soomaaliya galmudug wasalaamu calaykum وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته كاسو حوها إياس بر شيل أو كمدا